hoggaanka mucaaradka Soomaaliland oo markan af ku juuqda gabeelana dhaafay 13kii November ee ay muddooyinkii ugu dambeeyay hadal hayeen ayaa waxa isu dhaafay wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wasiirka caafimaadka Soomaaliland Mustar Gaafadi ayaa waxa uu sheegay hoggaamiyayaasha mucaaradka iyo inta ay cagaha ku xaadaan inay si shuftanimo ah u hadlayaan oo cabsi gelinaysa dadka deegaamada kale ka soo jeeda marka laga reebo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wasiirkuna waxa uu tusaale u soo qaatay gobolka Soolo oo iminka siyaasadda Soomaaliland ku soo biiray urur siyaasadeedyo ka tartamaya gudaha Soomaaliland ay ka soo jeedeen. iyo gobolka Awdal oo horeba siyaasadda Soomaaliland saameyn ugu lahaa hoggaamiyayaasha ka soo jeeda ee madaxa noqda Soomaaliland sidii ayaa loola dhaqmaya. weeraha kulul ee ka soo baxaya mucaaradka waqtigan jooga ayaa waxa uu sheegay inaanay ahayn kuwa Soomaaliland waqtigan xaadirka isku haynaaya. waxa sidoo kale uu Mr. Gaafadi gaashaanka u daruuray ragga maanta mucaaradka ahi inay ku dadaalayeen 2012kii in ururo la sameeyo. oo ay sidoo oo kale xisbiyadii xilligaasi jirayna kuwa maanta jiray ay la xaquuq ahaayeen. hadalka Mr. Gaafadi ayaa waxa uu u socday oo u dhuranayay inay mucaaradka Soomaaliland waqtigan xaadirka ah iyaga oo keliya muraayada iska dhex arkaan. Mr. Gaafadi wasiirka caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ooda ka rogay siro badan oo ku taariikhaysnaa 2012kii uu ka dhexeeyay xirsi iyo hoggaamiyayaasha waqtigan xaadirka ah mucaaradka. Gaafadi ayaa waxa uu urur siyaasadeedkiisii u tirinayaa xilligaasi 2012 inuu riday oo saaxada siyaasadda ka saaray Xirsi Cali Xaaji Xasan. waxaana labada tan siyaasi ee isku deegaanka ka soo jeeda u dhexaysa culaad raaga taasi oo ku siman ilaa 2012. gudoomiye Xirsi ayaa xilligaasi waxa uu ahaa wasiirkii madaxtooyada uguna awooda badnaa xukuumaddii xilligaasi jirtay. waxaana si weyn loo hadal hayaa xusbiga uu iminka gudoomiyaha ka yahay xilligaasi inuu garab ku siiyey soo bixitaankiisa sida oo kalena uu meesha ka saaray urur siyaasadeedkii Xasan Gaafadi uu hoggaaminayay. warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan sida uu wadan iyo urur siyaasadeedkii Xasan Gaafadi isu dhaafiyey iyo xurgufta labadan siyaasi halka ay salka ku hayso. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.